adiga arkaan seexda heermi bagaafinya kaba ayga wadiga arka soomaad garan waxaan ku raacsan inay gidaarkaan ku nasanayo intabada saarin koob shaah ku cabayo taasan ku raacsan inay yaryama joogto soomaad garan waxaan leeyahay ragga midida daabkeeda hayo ee talada hayo dhinaciinana u tudha dalkii dadkan oo soo eega waxaan leeyahay guurtina isdhaafiya ha ku dhimato gacanta madaxweynaha waxaanu doonnaa saddexdan xisbiyada inay naga hor dhaqaaqaan hadii qolana wuxuu dilay dabeysiyo qolana la soo reesiyo hadalka horan oran doonaa ee ragu ciilka cadaabka dooray xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa dhawaan ansixiyay xeer la isku saaray labada doorasho ee doorashada madaxtooyada Soomaaliland iyo sidoo kale doorashada dib u furista ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka Soomaaliland xeerkaasi oo ansixinta kadibna loo gudbiyay golaha guurtida Soomaaliland hadaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay in hal mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale dib u furista ururada siyaasadda Soomaaliland waxaan arkaa in laba doorasho la saaro arrin wanaagsan waayo muddo badan khilaaf baan ugu soo hayay oo dalka galay in arrinkaana maanta rubeed baarlamaanku asixiyeen boqolkiiba boqol aro ka tirsan shacabka reer Soomaaliland waa ku taageersanaa maanta wuxuu arkay soo yeela golaha guurtida waxaan leeyahay aan u falay halka leeyahay inay arrinka u gudbiyeen madaxweynaha ha ku dhinto haddii doon gacanta madaxweynaha laakiin odayaasha haday sabatalis waliba gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha guurta Saleebaan waxaan leeyahay arrinka u gudbi madaxweynaha laba doorasho la saaro haddaan ta madaxweynaha la soo horaysiinay horta marna haddaan horay soo maleen shacabkayaga oo in arrin urur marna doorashada urur diyaar u minhay waxaan diyaar u nahay doorashada madaxweynaha 13 November in la qabto hadii la qaban waayo arrinka ganacsatadu iyo guurtii ku talisay in iyo madax dhaqameedku in la qabto in la soo saaro laba doorasho taasoo maan diyaar u nahay shacabkuna diyaar u yihiin waxa weeye hadii leey maanta ururo lagu soo saaray tuurta lagu sito dalku ma qaali karo in waan ma dhici karto in la qabto in ururo laakiin labada doorasho la saarayo boqolkiiba boqol shacabka reer Soomaaliland waan soo dhaweyna waan ka qayb qaadanaa waan ka qayb galeena waanan diyaar baawnaa laakiin guurtida hadii ku soo celiyaan anbay diidan in labada doorasho la saaro khilaafka iyaga ka koowa iyaga abuurayaan leey baarlamaanku ku waxay ku mahasayeen sida ay sameeyeen isu dhaafiyeen waxaan leeyahay guurtina isdhaafiya ha ku dhimato gacanta madaxweynaha gacanta madaxweynaha ku dhimato ha ugu geeyaan kuli waa filaya madaxweynuhu inaanu ergegidayn waxay tala ergegidayn waa tala diid madaxweynuhu soo celin waan iska wadnaa shacabka Soomaaliland aan nahay laakiin guurtidow madax dhaqameedkii waxay tihiin odayaashii 72 sano golaha fadhideen ilaa iyo maanta talinayseen maanta arrinkaas isku baabiinina u gudbiya madaxweynaha madaxweynu soo doonaa ka yeelo horta anigoo labada doorasho labada doorasho la saarayay imika anigoo horta ray ahaanteeda ma fiicnaa waxaanu doonnaa isbeddel doon cusub waxaanu doonnaa saddexdan xisbiyada inay naga hor dhaqaaqaan oo dad cusub inoo soo baxaan oo waddankii horumar laga dhigo oo saddex kale oo cusub inoo soo baxaan saas aan ku rajaynayaa anigu inay tawaradu soo horayso markasta aanan doonayn inay markasta soo horayso si loo helo isbeddel doon cusub oo dadkan dhalinyartu ay uga faa'iido imika saddexdoodii waqtigooda way dhamaadeen waxa iyagu ugu noqnoqonayaan ma fiicnaba inaanu baarlamaanku talada baarlamaanku aan saxayn waayo iyagoo muransan bay bibneeshiga wax soo bandhigeen marka murka gudahooda ka reebaan bay inay soo wax bandhigaanta taasaas aan ugu qalaafsanay ta kale labada doorasho geel yar la isku xarimay adag doorasho ururo iyo doorasho madaxweyne isma qabtaan waxaan leeyahay halkan aan maalin dhaweyd maray xiridhiigtaan maray tan laga guuray waa la isku haysay maantii xabadda ka dhacday tiyaatarkana waan ogaa xabadda ka dhacday maantana maanta kaadu isteeshka ka soo wareysay maantii tooyadka la isku haystay imikana cadarka ka soo waraya ruuxiisa waa idinka arka maan dhawayna xiridhiigtii maanti tanna suuqa bartakiisii ma noqotay taana waxaan xaqiiqsaday kolba talada inta haysay inay quman tahay waxaan leeyahay labada doorasho mid walba sideeda ha loo qabto waddadaas ku dhaqaaq inay tahay waddadii lagu badbaadin lahaa in dalka waxaan rajaynayaa in golaha guurtiduna arrinkaas inay saas ku ansixiyaan madaxweynuhu waxay la tahay inuu ogolaan doono haddii waxay labada gola soo baasmariyeen madaxweynuhu waxay la tahay inaanu diidi doonin saasna in waddanka lagu badbaadin doono in laba doorasho isku sidkana ay ku geli doono khilaafkii muddo soo jeetamayna uu saa ku dhamaan doono waana arrinkaas ummadda reer Soomaaliland boqolkiiba sagaashan arrinkaas way taageersan yihiin in la issaaro doorashada sidii baarlamaanka waxaan baarlamaanka u dooranay waxay ku taliyaan inaanu sameyno inaanu taageerno waxay ku taliyaan in wanaagsan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa baarlamaanku go'aanka ay qaateen ah in laba doorasho la issaaro isla markaana waxaan rajaynaynaa inaanu ka codsanayna waliba guurtida inay si degdeg ah arrinka iyaguna isu dhaafiyaan madaxweynuhuna uu aqbalo hawshaasuna saa ku socoto dadkii way wada xayiran yihiin waddanka oo dhan way wada taagan yahay waxbaa kala socon lahaa dhaqaalaha furfurmi lahaa dhegtaa wadadka wada taagana wadadku dadku niyaddii ka degi lahaayeen
abaari waqtigaa lagu jiraa markaas ay baarlamaanka soo jeediyeen aad iyo aad baan u taageersanahay guurtida oo ka codsanaynaa in ay igula fuliyaan madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa isagana inuu si degdeg ah u dhaqan geliyo waa arrinka tala wanaagsan baan u arkaa tala dalka iyo dadkaba ay deenugu jirtaan u arkaa waxaan ugu arkaa waxa weeyaan hawshii oo dhan waa la soo afjaray ninkii urur doonaya ururnimadiisi buu tartamaya saddexdii nin madaxweynenimada doonayna madaxweynenimadii buu tartamaya saddexdani waxay xaq u leeyihiin in waliba inuu laba goor doorasho galo markii hore way tartameen muusa ku soo baxay maantana saddexdani hadday tartamaan nin baa soo baxaya ama muusa soo baxaya ama kuwa mucaaradkaba soo baxaya saddexdanina doorashadii ha galaan saddexda musharax ee saddexda xisbi ahay ururaduna ururnimadoodii ha u tartamaan kharashkii labada doorashana wuu soo koomayaayo hal meel buu isku noqonaya sidii doorashadii deegaanka iyo tii golaha baarlamaanka laysu saaray ee ay hal kharashu noqdeen ayay tanina hal kharashu noqonayaan hawshii iyo murankii oo dhanna way soo afjaraysaa.